jira xariga uga jira xarunta caafimaadka xanaanada xoolaha ee deegaanka gargaara ee degmada lagu hayaa ayda Save the Children oo xafiiskaasi si ballaaran u qalabaysay ayaa ballan qaaday inay bixin doonto mushaaraadka shaqaalaha lixda bilood ee soo socda ee ay soo magacowday wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal. waxaana ugu horeyn madashaasi cadhigjarka ka hadlay Cabdinaasir Xasan Muuse iyo Xamse Maxamed Cali oo ku hadlayay afka deegaanka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. marka labaad waxaan leeyahay alxamdulilah waan u baahay hurgan saaka xanaanada xoolaha ama sisida tooska farmasiya dawadii oolimka yshabaxan dawadii oo la keenay kolley oo si toos saaka maxaynaanay ku shaqeyn aad iyo aad baan mugtay aan faraxsannahay. Tawalan ilaahay baa mahadle isugu keen keenay maanta inaan xanaanadii xoolaha furno oon hirgelino oon degmada ka hirgelino. baahi weyn bay bulshada u qabtay run ahaantii, oo maanta deegaanka degmada lagu hayo waa deegaan weyn oo ballaaran, oo halkaa maanta xaruntaan ka dhisnay een maanta furano yaa u bartana waa bartamihii degmada lagu hayo weyaan halkaan taaganay. bulshaduna baahi weyn bay u qabtay. sidoo kale xoghayaha degmada lagu haya Jimcaalim Xuseen Cabdi oo isla madashaasi ka hadlay ayaa yidhi ismaan maalintii la bilaabayay maalinta dhulka la bixinayna waan taagnaa maalintan dhagax dhigayna oo bishii 11-aad ina waxaan ku dardaaranay ahayd in dhismahaas si ugu degdega badan leh loo dhammaystiro uuna u shaqeeyo loo soo qalabeeyo. waxaan ka marakacaynaa maanta in wixii maalinta aan ku dardaarmaynay laga soo jawaabay, dhismihiina uu dhisan yahay oo mar horeba dhammaado si fiican u dhammaaday oo kontraatkii qaabalada kontraatka qaatay hay-adii Safety Children-ba ay sidii la rabay u dhiseen. wasaaraddiina wixii ku dhinnaa hay-adna maanta keentay oo shaqaalihii iyo dawadiiba oo farmasigu maanta sharaxan yahay oo us joogno. kolley aada baan idinugu mahadcelinaa wasaaradda. waxaan leenahay meeshan degmadan waa degmo aad u ballaaran lugaya, waxaanun filayaa oo meel uga baahi badan may jirin maanta. runtii waa degmo aada u ballaaran. maanta weliba waxaa kusoo beeganay waqti ay aada u xoolaysan tahay oo dadkii kasoo guuray bariga iyo kii galbeedka kasoo guuray dhammaanba meel qoraa la wada daaqaya, xanuunana waa iska jiraan. maanta maalintii ay ugu baahi badnayd ayay kusoo beegantaan leenahay. waxaan wasaaradda ka codsanaynaa in dadaal xoog leh lanoo geliyay tahay inaan xanaanadu gaadhigeyga hesho. runtii degmada waa degmo aada u ballaaran, ka dowlad hoosana anagii waa ku dhex xarakanayba. madax ka socotay hay-adda Save the Children, isguduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo Cusmaan Cabdulaahi Faarax oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Qaran oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhaweeyey furitaanka xaruntan caafimaadka ee xanaanada xoolaha ee deegaankaasi gargaara ee gobolka Awdal. runtii xaruntani waxay ahayd xarun muddo badan hawsheeda wasaaraddu ay ku jirtay, maantana ay muhiim tahay in la furo. runtii wasaaradda waxaa ka go-an xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga sida ay u dardargelineed howlaha shaqo ee qaranka u hayso. run ahaantiina wasiir ilaa heer agaasimo guud ilaa heer agaasimo waaxid waaxda caafimaadka xoolaha waxay ku hawlan yihiin sidii adeega loo dadajin lahaa. hawshan waxa kamid ah howlihii adeeg dadajinta ee wasaaraddu ku hawlanayd. waxaan aad iyo aad u jecelahay in dadka deegaanka ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah. inta doonana inaan halkan kasiibtaxaan ku wareejino xanaanadan xoolaha oo aan muddo socday dhismaheeda iyo qalabeynteeda oon dhammaystirnay, taasoonu doonayno runtii lixda bilood ee soo socdana in shaqaalaha incentive-kii la siinayna gacanta lagu sii hayo. waxyaalaha kale la doonaya wax ka mid ah in ay degmadani ama xaruntan xanaanada xooluhu ay noqoto mid u adeegta degmada dhammaan lagu haya, oo ay mas-uul ka noqoto dhammaan wixii la tacaluqa xanaanaynta xoolaha, daaweyntooda, iyo talabixinta deegaanka laga siinayo xanuunada kala duwan ee iskaga gudba xoolaha iyo dadka, maadaama aynu maanta ognahay in dalka iyo degmadaba ay lafdhabarta koowaad tahay xoolaha. marka waxaynu aad iyo aad u rajaynaynaa inay degmadu noqoto ama xaruntan ay noqoto mid anfacda degmada lagu haya oo dhammaan baahiyihii kala duwanaa ee xoolaha ee ay qabtay.